kulanti waxaan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kasoo aad joogtaan iyo silba muuqaalkan idin soo gaaray kullu caam wa antum bikhayr ku soo dhawaada barnaamijka sidee baa looga ciiday magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya anigoo cabduqaadir ayaa halkan idinkaga tabinaya aan ku horeynay caasimadda soomaaliya ee magaalada muqdisho maanta oo ah maalinka koowaad bisha shawaal kana mid ah mid ka mid ah maalmaha iyo munaasabadaha u gaarka ah ummadda muslimiinta ee ciidul fidriga ayaa si weyn looga xusay loogana dabaaldegaya gabi ahaanba koonfurta soomaaliya iyadoo kumanaan shacaba ay isugu imaanayaan masaajidda iyo sidoo kale goobaha dalxiiska kuna weynaynayaan mid ka mid ah munaasabadaha islaamka ee alla u gaar yeelay ummadda muslimiinta ee ciidul fidriga telefishinka c b a ayaa booqday mid ka mid ah masaajidda ugu weyn ee ku yaala magaalada muqdisho halkaas oo kumanaan qof ay u soo salaad ciid tukasho doogteen sidoo kale waxaan booqannay dhabaha dheer ee moodada makaal mukarama iyadoo halkaasina aan kula kulannay boqolaal shacaba oo iyagana wejiyadooda laga dheehan karo farxadda maalinta koowaad ee munaasabadda ciidul fidriga qaarkood oo nala hadlay ayaa dareenkooda sidaan u cabiray qof walba oo aad aragtana waxaa wejiyadiisa laga dheehan karaa munaasabadda iyo farxadda mid ka mid a munaasabadaha ummadda muslimiinta uu rabbi u gaar yeelay ee ciidul fidriga waa kuwan qaarkood oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka muuqaal baahiyaha c b a dareenkoodana sidaan u cabiraya muslimiinta dhan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal maanta waa maalin aada u weyn waa maalin farxad ah muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay meel walba ay dunida ka joogaan ciid mubaarak ciid fidri magacaygu akilo magacayga axmed cabdirasaaq maxamuud waaye waxaan ka imaaday kaxda waxaan hadda ku tegay masaajidka cali jimcaale aadaan u faraxsanahay waana maadsantahay halkan waxaan ka salaamaa dhammaan muslimiinta khaasatan xaajiyadeeda safiya cabdiqaalib aan salaamayaa iyo walaalahay dhammaan familkayga inta maqalkayga muuqalaa asalaamu calaykum magacaygu waa libandhe cabdullaahi waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kusoo ciido ama kusoo tukado masjidka cali jimcaale run ahaantii waxaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan aan leeyahay hambalyo farxadda ciidda waxaan salaamayaa dhammaan familigeyga asxaabtayda qof kasta u yaqaano maqal iyo muuqaalba inta waxaan leeyahay ciid wanaagsan farxadda ciidda inta xanuunsan ilaaha caafi inta farxaddaysna ilaaha usiyaadi maasha allah horta marka hore magacaygu waa libaan maxamed xaaji dareenkayga waa mid aad u farxad badan waana ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka maanta salaada ciid kusoo tugtay masaajidka cali jimcaale salaadii waxaan ugu imaaday degmada dharkeele inaan farxadda ciidda la qaybsado dhammaan ummadda muslimiinta gaar ahaan dadka soomaaliyeed iyo dadkaan meeshaan ku wada tukanay aada ugu faraxsanahay magacay waa axmed farxaan axmed maanta waxaa kasoo iideystay degmada hodan gaar ahaan xaafad sonike waxaan leeyahay ummad muslimiinta meel walba joogaan kullu caam wa antum bikhayr ciidda ciidada kale ilaahay wanaagga hanugu gaarsiiyo farxadii baraaro waxaan leeyahay farxaddan iyo ciidda ciidada kale ilahay nabad hanugu gaarsiiyo waa ujeedaa maanta sida masaajidka loo buuxo sida loo soo iideystay dadkana sa u faraxsayiin maanta waxaan leeyahay muslimiinta hal iscafiyo oo maalin cafis yaalays cuqdada laysku qaadin hal iscafiyo nabadda ha waarto insha allahu tacaala sarkaa sanadkiska ilahay bismi illahi raxmaani raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiini wasal allahu calaa sayidina maxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin ciid wanaagsan ummadda islaamka daafaha dunida jooga waxaan leenahay ciid wanaagsan ciid mubaarak annagu haddaan soomaaliya nahayna sidaas wanaagsan ood u jeedaan oo aada u qurux badan ee aada u raaxi badan kolley isma leh dadka naga maqan oo qurbaha jooga meeshan oo kalea muqdisho ku taalla ma nabadgelye intaa la eg baa muqdisho taalla muuqaalkan quruxda badan muqdishuu ku yaallaa waa masaajid muqdisho ku yaalla oo labaatan iyo shan kun oo bani aadam ay ku tukatay maanta salaatulciidda ciidda fidriga
halkaas marka waxaad ka dareemaysaan inay nabadgelyo ka jirto qurux ay ka jirto wanaagna uu ka jiro waxaan idin leeyahay dadka muslimiinta ah gaar ahaan soomaalida ciid wanaagsan ciid mubaarak kul caam waantum khayr taqabbalah minna wa minkum assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ciid mubaarak kul caam waantum khayr waxaan halkan aga aqbalaynaa dhammaan inta muslimiinta ah meel kasta ay joogaan khaasatan waxaa u aqbalaynayaa fadmalkeega iyo asxaabteeda dhammaantood waxaan leeyahay kul caam waantum khayr waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay yacni hal sacfiyo maadaama ay tahay manaa maalin cideed waxaan leeyahay inaan qaar badan leeyahay assalaamu calaykum magacayga waxa waaye saacid maxamed xadiid saaki waxaa usoo ciideysanay masjidka cali jimcaale degmadaa kasoo amabaxan waa degmada hodan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan hambalyaan u dirayaa kulla caam waantum bikhayr aad ayaan ugu faraxsanaa inaan ku tarto maantin saad ku weyn magaalada soomaaliya maasha allah alxamdulilah iid wanaagsan iid mubaarak iid ulfidriga waa sadabeynaa caali waa sadabeynaa maasha allah baarak allahu fiik bismillah ciid mubaarak kulla caam waantum bikhayr ummadda islaamka meel walba ay joogaan waxaan ugu hambalaynayaa maalinta ciida ah ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo camalkeenna aan soo soonnay maalmihii ramadaanka ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayna inuu naga aqbalo acmaasheenna maalmaha ciida ummadda islaamka oo dhanna waxaan ugu hambalaynayaa maalinka ciida waxaan leeyahay dhammaantooda ciid mubaarak kulla caam waantum bikhayr asalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin ama bacd ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u mahadcelinaynaa meeshaan uga kulmiyey waxaan u hambalyaynaynaa ummadda soomaaliyeed waxaan idin leeyahay ciidukum mubaarak taqabbal allahu minna wa minkum saali al acmaal ayaa idin leeyahay jazaakum allahu khayran wallahu subxaanahu watacaala aalam dhammaan ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan nabadku ciida ilaahi subxaanahu watacaala anaga aqbalo acmaasha wanaagsaneed aan soo qabanay bisha ramadaan ciid wanaagsan kullu caam waantum leeyahay ciid wanaagsan ciid mubaarak ciid mubaarak ciid wanaagsan kullu caam waantum bikhayr dhammaan ummadda soomaaliyeed ummadda muslim dhammaan waan salaamayaa ciid wanaagsan aan leeyahay halkan waxaan salaamayaa hooyaday macaan xaawa cabdi abuukar waxaan leeyahay dhammaan ummadda soomaaliyed ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan ilaaha mahad iskale halkan lasoo gaarsiiyey xaawa wax ilaahay ugu shukrinaynaa ilaah wuxuu leeyahay uu shukriya anigoo nii siyaadinayaa alxamdulilah ilaahay adaa mahadaan leenahay dhammaan ummadda soomaaliyed waxaa leeyahay ummadda muslimiid ciid wanaagsan kulla caam waantum bikhayr bismillahi raxmaan raxiim anigoo faaiisanay fursadaan waxaa halkaa ugu mahadcelinaa ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid wanaagsan ilaaha maada ku leh oo halkan soo gaarsiiyey anagoo nabad qabna alxamdulilah shukr bacalamiin culimada waxay tiraahdaa alxamdu wasfati meel kaainu lilah ilaah aku maasan waxaan isoo nusku amaano alxamdulilah shukr rabbicaalamiin ciid wanaagsan bismillahi raxmaan raxiim allah subxaana watacaala ayaa maad iskale inoo suura geliyey inaan maanta halkan ku ciidno fadliga weyn ee bisha ramadaan awgeed maanta ilaahi subxaana watacaala wuxuu inoo suura geliyey inaan maalinta bashbashka ee barwaaqada ah aan halkaa ku ciidiisano waxaan halkan ciid wanaagsan ka leeyahay hooyo iskuulli ibraahim iyo aabe cabdixudiin sidoo kale dhammaan akhyaartayda iyo asxaabtayda aan tiim waxbarasho aan isilnahnay macalimiinta sharafta badan dhammaan dadka akhyaarta ah kullu caam waxaan leeyahay ciid wanaagsan assalaamu calaykum waa salaamintiin dhammaan asxaabta waxaan leeyahay ciid wanaagsan mee walba aad joogtaan dal iyo dibid waxaan leenahay min alfaa'iziin min alcaa'iziin ilaahay hana gaarsiiyo sanadkan sanadkee annagoo bashbash buraaqo qabno walaalaha muslimiinta mee walba ay joogaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waa idiin salaamaa ciid wanaagsan kullu caam waantum bikhayr insha allahu tacaala cabdisalaam abubakar yuusuf dhammaan waxaan halkan kasalaamay muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak gaar ahaan ummadda soomaaliyeed halkan ciid ugu dirayaa hooyaday macaan xaal xasan dilixo dhammaan walaalahay ool muslimiinta dhan waxaa leeyahay ciid mubaarak kullu caam waantum bikhayr bismillah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta soomaaliyeed waxaan salaamayaa halkan ka salaamayaa waalidiinkayda sharafta leh hooyaday macaan aabbahay macaan iyo dhammaan asxaabtayda waxaan leeyahay ciid mubaarak kulla caam waantum bikhayr acmaashii bishii ramadaan aan soo dhaafnan ilaaha naga aqbalo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ciid wanaagsan waalidiintiin dimciid ciid farxad ciida asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan walaalaha muslimiinta waa idin salaamay waxaan leeyahay
عيد مبارك تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. بسم الله لما المسلمين تلقى لك سلامة سلام قدب وعوا أنت لما المسلمين تحدى كل عام وأنتم بخير وعهلك ما أنت عيد عيد وقام بلينا لما المسلمين والدك يهود ورسم من محمد إبراهيم إسحاق بديدي لما وحن إليه كل عام وأنتم بخير وعوا عيد عيد ببشي برواق إلى لوجرسي وعوا سمال نوع يعني عيد وناس لما عيد وناس لما ومضى المسلمين تلقى إلها نجاق بلا عماشي صونكي قيامكي إلها نجاق بلا رمضان كإنن أنصو صوني كيسك إلها هنقول قرسي عمري عافمادي هنقول قرسي كي أنصو صونن إلها نجاق بلا إن شاء الله دمان عالم الإسلام يعيد ونكسن أهل كي قرابة دي أنت مقعيك تغانيت المقال تغاني مسلمين تقدم بعيد ونكسن إن شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك كل عام وأنتم بخير تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. لما توحيت هاي مالين فرحت بدن وحسوك يعني مالين أنسوق يعني مدة يعني إله سبحانه وتعالى ما أذكره نوسو دمي بيش بركة سنة رمضان طبعا ما أنت ومالي أدو قيمة بدن إله حكي سأدو قيمة بدن لما أنتم مسلمين تعمل كستأدوك جوا حلاي هاي عيد مبارك كل عام وأنتم بألف ألف خير لما أنتم مسلمين نحن وهم بلينا مناسبة عيد الأضحى المبارك عيد الفطر المبارك واحد الله عيد مبارك أذكر ما سنتهم تي في سي بي إيه وحن لنا كل عام وأنتم بخير. الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي أحمد حسن روبلة رونانتي مانتا وحن كفر حسن هاي إني تاي مانتا مالنتي عيد الفطر جا ومالن عن شو إني إن مدة ومالن آديات إنه فرحت قليني سه الله سبحانه وتعالى وحن كبر إن عماش إني وأنا سنيد بشهر رمضان كان شاقة وني إلهي سبحانه وتعالى ونواقبله دمان مسلمين تنواقبله سيقار إن شاء الله وتعالى ودن كينا صومالي وحنوه تشينينا الدولة عادلة ومد أسوك القارت إن شاء الله وتعالى ما أنتوا ومال خيرات دعادين إنو إلهي أقبله تشينينا دمان مسلمين تدوني دد علادة كنو لحن لنا عيد مبارك كل عام وأنتم بخير تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. مقعي وحسين عبد الرزاق محمود ما أنتوا ومال مؤة تقيمة بدن إلهي حقيسة إدمان مسلمين تميلوا البو إيك جوغان وأيام الفرح وحان ليا مسلمين تميلوا البو الدنيا دافئة إيك جوغان عيد مبارك كل عام وأنتم بخير تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. أمدى مسلمين تميل كسي جوغان وحان ليا عيد ونكسن قرهان أمدى صوماليا كدقان عالم كدافيس. والله كابت تقوله الله الرحمن الرحيم وحان أدو فرح سنة مانتو أمارين عيدة waxaan farxad ciid la qabsanayaa familkayga walaalayga dhamaan inta ama saaxiibtanahay waxa leeyahay kula caam waan tu bi khair dhamaan inta wajid taqaan inta taqaan waxa leeyahay ciid wanaagsan bismillaah raxmaan raxiim waxaan halkaan dhamaan muslimiinta meel kasta oo joogan iyo ummada Soomaaliyeed ba kale ahay ciid wanaagsan kula caam waan tu bi khair waxaan idin rajaynaa sanad walba barwaaqo insha Allah waxaan halkaan ka salaamayaa dhamaan familkayga وغور هويدي يا أبيه إن شاء الله. السلام عليكم دمان شعب صوماليات ومكتب في جوغان قليل تبدو علي عيد ونكسن مبارك وأنتم كل عام وأنتم بخير دمان حلقة معك سلامة قبل كي صاحبتي دمان صاحب بدأت إيغاز كأحب علي عيد ونكسن سنة كستاء برواقع يشبش يضلت نوات الله نوردقو عيد ونكسن. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان مسلمين تميلوا في جوغان garan shacab Soomaaliyeed waxa uu aanbalayaa munaasabada ciid ul fidriga waxa la yeeyay ciid wanaagsan ciid mubaarak dhamaan garan asxaabteeda iyo familkeega waxa halkaan ugu dirayaa munaasabada ciida maalin farxadeed waxa la yeeyay ciid wanaagsan kula caam oo antum bi khair bismillaahir rahmaanir rahiim halkaan waxa rabaa inaan uga hanbaliyo dhamaan ummada Soomaaliyeed iyo ummada islaamka ee bilashada ciid ul fidriga عيد مبارك وكل سنة وانتم طيبين إن شاء الله. الصوماليين ملو عالم في جوان وحان لنا عيد وناكسن كل عام وأنتم في الخير. كمان أمور الإسلام وحقوقها ملينا عيد وناكسن عيد الفطر يا دمار أمور الصوماليين وبيجوا على عيد وناكسن. الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ولا لي العيد مبارك مسلمين تملك سعيد جوان الله سبحانه وتعالى أنا أقبل صنك يا صلاة يا تاجدك كوي النار تلقح رينا الله نقدره dadkan waxaan u rajaynayaa khayr caafimaad iyo badbaado iyo wanaag ilaahay waxaan ka baryaynaa soonka soo socda alaah nabad iyo caafimaad iyo cafi alaah ugu gaarsiyo inta muslim ay daafa ay joogaana ee waxaan leeyahay hanbaliyo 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 assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ee lugada tixiya oo horeyn waxaan salaamayaa baa CBA TV
السلام كيف يا أمة الإسلام هنيئا لكم إلهي وحيدا عيد ذلك لك سنة نوكا وحواي كفر أحسن كأمن في عيلة نوكا السيء أنت وحواي سعي الله تمار سعود ذا لس جولي صابت خناي إلهي وحن كبر يا نائنو أخماسي سوبنا لأونو أقبلو سوى كان سوى كسكنا إلهي نوكا السيء عيد ذلك إلهي نوكا السيء فتبرح يا فرحات السلام عليكم دمار مخصوم عليكم من العظمة والمنتهى والعدوان لله على العالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ما بعد أولا عيد مبارك تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال الله سبحانه وتعالى ما تذكره إن سوى في الجيب الشخير في بطن الشوال بشي ما عماش أن صدقوا إلى الله سبحانه وتعالى أن يقبله وحن الله يا مسلمين تميلوا الباجوكتان تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك عيد مبارك السلام عليكم ورحمة الله بسم الله ما شاء الله الحمد لله ما أنت وحال الله عيد وناكسن تمام مسلمين تميل كثير جوغان ما شاء الله ما توا ما مالتكو عيد رمضان كعماش يسأل الله نجاح بلق وحرجين إن عيد أنا نقول ما تخاف فرح له إنك استومات مسدك على صلاة كنت كنا مسدك والجامي هاي إن شاء الله عماش لا ينوافتي سلو تلفيشك سي بي اي مركح حقنا بل درينك هكا كورا مانتا ومالتكو واد مناسبة دا عيد الفدري السلام عليكم وكل هاي تلفيشك اس بي اي سي بي اي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكل وقت تلفزيونك سي بي إيه محلي ومد إسلامك ملول باتوتان عيد مبارك وحكوا عيد مجال هذا المدرسة سوق رحب ذا وعيد الحركين إن شاء الله العيد العيد إن شاء الله إلى السنة وتقطع نوقي وحين صوصوني بنش رمضان وصد العشاء إلى حكبر يعني عبادة ذا يسوق إلى إله إلى قبله إن شاء الله حركين عيد العيد إن شاء الله سلام بيلاني مبارك كل عام وانتم بخير دمان مسلمين كارهان وحالك السلام يا انت الصومالي دا وحسدو كلا حالكن عن بليد عيدا وقدر يا فاميلي جا خاصة نويد معان يا أبهاي يا دمان ولا على ضي انت الصومالي دا كل عام وانتم بخير وحال حالك السلام يا شعبنا الصوماليين ملك السيرجوجان وحلاه هاي عيدا عيدا ذي بش بشي برواقين هو جرسيو waxaan si gaar ah u salaamayaa family-keyga hooyadii aabahay abareeray idooyinkay iyo walaalahay tii la dhalashay iyo shacab weynaha reer Soomaaliya meel kasta ay joogaan aad baan salaamayaa si gaar ah argeysa aad iyo aad baan u salaamayaa ilaahay nabad iyo qashbashii barwaaqo ciid ciigeeda ay u gaarsiiyo waxaan leeyahay shacab weynaha reer Soomaaliya meel kasta joogaan nabad ku ciida nabad ku farxa inta dhiman insha Allah ilaahay nabad ay noogu dhameeyo salaam aleikum waraxmatullaah ciid wanaagsan ciid mubaarak kul caamaan qeyb TV ga CBA waxaan halkan tahniyada ciidda farxadeeda u qadirayaa walaalahay hooyadii dhamaan oo jooga gobolka Gabiil gaar ahaan Soomaaliland waxa la ciid wanaagsan ciid mubaarak kul caamaan khair iyo dhamaan umada islaamka assalaam aleikum markaa waxaan salaamayaa telefishinka CBA waxaan la ciid mubaarak dhamaan umada muslimiinta meel kasta joogan gaar ahaan Soomaaliland sidoo kale waxaan salaamayaa faamiliga hooyo aabo dhamaan caruurta waxaan leenahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bi khair ilaahay ciidin ciideeda bashbashii barwaaqan u gaarsiiyo awalan assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh miiciigu waa Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi waxaan kullu caam wa antum bi khair ilaahay ciid wanaagsan ummad Soomaaliyeed meel walba aad iga joogtaan aan ilaahay ciid wanaagsan salaam alaykum wa rahmatullaahi dhamaan ummada muslimiinta waxaan ugu hambalyeynayaa ciid wanaagsan waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid wanaagsan kullu caam wa antum bi khair sidoo kale taa halkan ka salaamaa dhamaan ehelkayga asxaabteyda waxaan leeyahay ciid mubaarak sidoo kale TV ga umad cilna aad u maasatin muqdisho maanta sanan lagu ciidayaa waa madal qurux badan oo ciidda isku soo doogtay iyo maalin jimca ah waxaan leeyahay aad u maasatin kana raxmatullaahi taala wa barakaatuhu dhamaan ummada muslimiinta meel walba dunida ka joogan waxaan leeyahay ciid mubaarak كل عام وانتم بخير غارانو امد الصوماليه روحان لا وحان لا قيبسنا فرحه العيد وحان لا عيد مبارك كل عام وانتم بخير تقبل الله منا ومنكم عمل صالحا عليكم ورحمه الله وبركاته دمان دافع مسلمين عالم كميل والبي كجوغان وحان لا هي رمضان راحل والعيد قريب تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال عيدا عيد اذا نمد برواقو الله نو غارسيو دمان تي اول اوف مسلمز وان السلام ان الحمد لله ثم الحمد لله ما انت اله مع السن waxaan ilaahay soo gaarsiiyay salaadii ciid ah aadan ugu faraxsanahay insha Allah amalkeena iyo ibaadadeena ilaahay aanu aqbalo sidoo kale CBA waanu mahadelinaynaa waanu soo dhaweynaynaa farxadana waa la qaybsanaynaa baaxada CBA insha Allah taqabbal Allahu minna wa minkum salih al a'mal waxaan ku soo tukanay masjidka Isbaheysiga waxa farxad noo ah in maanta ciid aan ku ciidaysano magaalada Muqdisho
إن أنيق يوسحبتي سوى الجرة تي في أنا أتي أتبنى وجو مهندقية سوى عن ومانتا وغلق يبقى طيب الشذا فرحت ما رنت عيدا جزاكم الله خير. مجيء ومحمود جاسم محمود دعانا وعك عيد دكمل وربري عيد مانتا وعيد ساد ونكسن لما خاسكر شعورتي ذا وعلى عيد أسحبتي الوالد كذي ولا دنيا مركا عيد مبارك. مركا الله سبحانه وتعالى ما تسكله. على سونا سوغر سي مانتو مالنتكو واد عيد الفطر جا عماشي ونكسنا انصو سميناي بشي بركيسه ده رمضان عملاتي سغالك مالن لسو دافاي الله انا اقبلو الله سبحانه وتعالى وحان كبرينا سنه كسو سو عيدان عيديده انو نغارسو عيد بدن الهان كرجينينا دمان امه المسلمين توحان ليه عيد ونكسن عيد مبارك كل عام وانتم بخير تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكل ما تي في جا سي بي سي بي إيه هذا وفرح سنة هاي إنه ما أنت لقيه ورستا ما أنت أدي هذا وفرح سنة ولا أدري فرح دي ولا مسافر كذا يا حالكم في السلام حالكم في السلام يا لما مدة سومالي مسلمين حالك السلام يا حلا يا هاي في جوارك كل عام وأنتم بخير ما شاء الله الحمد لله وفرح سنة هاي وحن وارك برنامج كما شاء الله برنامج في عن الحمد لله وعيدني إلهي مهد له نو كل مي أيام هذا سكلا الحمد لله وايد ضلوا حجر وإيدي هرا إيدي الحمد لله وفرح سنة هاي وحن لنا هاي عيد مبارك كل عام وأنتم بخير. السلام عليكم أورمان والسلام أدوكو عقنول وهرنتي مجيء وحلا زكريشة ماك ياسين وحن يزيدينا عيد مبارك إن عفمتكم يزيد. يا سلام دمان دنيا واحد كنا وما سنت هاي كده واي تي في عالمي يا سي بي مرعي وسكريم محمد موسى ما توها كسود كذي مساج كيس بيسيا هذا هو فرح سنة هاي هنا مساج كسود كذا كم بدنا خذ ذاتكم سلمي تا مشى كده كنا يا ماتا يا سلام وحالك كسلام يا فمل كيجا وهو رسولي ذي حليمة شو عمر أبي محمد موسى يولا لهي سدوك لو حالك كسلام يا adirki yahya oo isagana ila jooga meeshan ee ku soo dhow telefishinka CBA marka xigana magaca uu ku bilow bal ka waran maanta maalinta koobaad ee munaasabada ciidda dareenka iyo muqdisho aad ku sugantahay bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay maajid kale ciid wanaagsan oo ramadaankan ilaahay noo soo dhameeyay allah inaga aqbalo ciidan bashbashii barwaaqo aan ku dhameysanay sagaalatinka berina tin nabadgelyo ayay noogu dhamaatay marka waxaan rajaynayaa ilaahay nabadgelyo noo kordhiyo ciidda ciideeda kalena bashbashii barwaaqo noo gaarsiiyo waxaan kale halkan ugu taaniyad ciid uga dira family-keega ciyaalkeega ee ugu horeeyso marwada qaaliga nuur umar dheere iyo ciyaalkeeda iyo ilmeyga kale oo kala joogo keeya iyo muqdisho dhammaantood waxaan kaloo si qaas aan u salaamaa ilmaha uugaan u ahay cabdullaahi ibraahim aymen ibraahim iyo raxme cabdirasaaq maanta muqdisho ayaad ku ciideysanaysaa bal ka waran dareenkaaga xilliya hore waxaa laga yaabaa in aad على صور مع بشر رمضان بركة السنة ولتكم العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون هذا وفرح سنة وحكوا تبع مسالك إسباس ما شاء الله وحنا جاب غالب مخدش وحك سلامة هل كان والدين كذا أصحاب كذا ولا عليه دمان في المكان وحيا هاي نكو سقار كبدا شعبك كودا قن مغيادة مقدشة عاصمة دا صوماليا او درين كودا عبير يمان كوبا دي مناسبة دا عيد الفدرقة يغو فنبليو يا سلام ادري اهل كودا اغريبا دا اي اصحاب تودا او كوكو لسوان قودهان دالك يدبا ديسا يدو لنا عكلانا شعب كان وان قايب تود كولا كولان مشجد كشاق علي جمعال اي ككل يمادين دقموين كقبل كبنادر هالكاس او ايغانا سيودة جرعة صلاة عيدة لوغوة دا اوغي قيبنا وحكاها مسؤولين كثير سند ولادة صوماليا وعبد القادر محمد يا عبد العزيز او دبي مقال كان او ادين له عيد وناكسن ماني توكوبات مناسبة عيدة فرحتكم عيدة نبت قليو